isbitaal maxaan ku tagaa waxba ma heystee safiya ha barki garab istaaga ha ummad rasuulka inoo ilaahay wax iga soo qaada isoo garab istaagana aan u baahanahay walaalaha muslim ee sidoo kale talka waxa fariin ugu direyna isbitaalada ku yaala muqdisho iyaga oo caafimaadka qaabilsa ilaah ba caafimaadka bixiyo hadii ay jiraan xataa isbitaal sadaqaysanayo bisha barakeysan awgeed in hooyadan inuu daaweeyo maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan waxaan waa maal adduunyo waa laga tagayaa waa la dhimanayaa aakhiraa la aada guri xitaa in laga soo baxsaday ya alaabteyga banaanka ay soo tuuri anoo xanuunsan ninkii lahaa igu yimid ijaar ma hayaan dhahay intii muslimku wax iga sii hayso alaabta banaanka ay soo tuuri meel laga soo baxsaday darad darad haye hadda karaawada dulsaarku aan dulsaarku ayaa ayaga dhar isoo dhaqdaan waxba haysanin taas ma jirto marka maamada maanta waa u jiidan isbitaalada inay ku sadaqaystaan caafimaadkiisa ilaahay dartiis ah cidii guri ku sadaqaysa karta xataa maamadan hal qol in lagu sadaqaysa ilaahay dartiis ah qof walba maanta wixii uu awoodo in lagu sadaqayso in maanta la soo garab istaago in nolosheeda la maareeyo wiilaay maadaama ay tahay dad badan ayaa jiro oo qurbaha ku nool oo dadka wiilaawo shika ah soo saacido dadkaasna fariinaa u direynaa qof walba oo muxsin ah oo maanta doonaysa sadaqa inuu baxsadada waxaa leenahay walaal maamada soo garab istaag waa saaxiibkiin catooshare cameraman gaduudo hooyadan maanta ooyneyso waxaa rajaynaynaa inaa ilinteeda farxadda u bedeli doonto insha allah.